gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo qayb ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer ugu waramaya xafiiskiisa ayaa ka hadlay heshiiska maalgelineed ee dekedda Barbara ay ku sameynayso shirkadda DP World. Waa shirkad maalgelineed oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Barasaabka gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah deegaanada gobolka Togdheer ay ka jirto abaar. Hadda gobolka waxa taagan xaalad abaareed. Waqti dhaweyd waxaa jiray roobab yar oo qaybo gobolka ka mid ah ka da'ay. Intaasna waxay ahayd wax deeg kooban oo 2-3 tuulo ama 4 tuulo ayay ahayd. Marka runtii waxaan jecelahay halkan maanta inaan ka sheego inay gobolka ka jirto xaalad abaareed oo haddii aan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhaqso roobka aan u shubin, dee ay xaaladu maalinba maalinta ka sii daraysa, ka dambaysa ay ka sii darayso. Waxaad ogtihiin oo jira inay gobolka hadda ka socdaan meelo badan biyo dhaamis. Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka dhalinyarada iyo ka hortagga afooyinka. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco oo muddooyinkii u dambeeyay laga deerinaya xaaladiisa ayaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi uu ugu bushaareeyay dhalinta ciyaarta sportiska inay si degdeg ah u bilaabayaan garoonka, oo uu sheegay barasaabku inay iminka ka socda wareeg islamarkaana ay bilaabayaan marka uu dhammaado wareeggaasi dhigista rooga cagaaran. Horta haddii ay jiri jirtay cid hore oo dee wax isku sasawiri jirtay, annagu waxaanaan hubin oo aanan shilinta iyo qocondhadaba ka dhammaynin, isku sawiri mayno. Arrintaa garoonku sidii maalintii aniga maayarka aan u tagnay waa 2 qaybood bay kala ahaydo, qaybna gobolkeena ayaa lagu soo qaybiyey oo waa qaybta qurxinta decorationka, hadday rinjitay, hadday albaabada wixii damage gaaray ay tahay, haddii ay tahay maaragtay xayndaabka gudaha ee shabag iyo waxaa sameyntiisa gobolkeena lagu soo qaybiyey. Hawsha inta kale ee garoonka iyo roog dhigistiisana waxaa u xil saaran oo sameynaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Habeenadii u dambeeyay waxaa magaalada Burco ku soo badanayay dhalinyaro koox-koox u socota, kuwaasi oo dadka ka qaadaya moobilada. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa u soo jeediyay waalidiinta dhalinyaradaas inay ceshadaan, isagoona barasaabku uu dadweynaha ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Inaanu ku wajahno marka koobaad wacyigelin. Dadka waxaa sameynaya waa ardaydii, waa dhalinyaradii xaafadaha weyn, laakiin waxa ku soo dhuumanaya oo ku soo hoos dhuumanaya tuugii baxdooga ahaa ee house breaking-ka ahaa. Waalidiinta reer Burco waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu ilmihiisa xaslado, in uu ka waaniyo oo ka maaragtay wacyigeliyo waxyaabaha xunxun. Markay booliisku habeenkii dad soo qabqabtaanna, cidda u badan ee subaxii noo timaada iyada oo u sameynayaan sabab u sameynaya oo leh ninkaas masaajid buu ka yimi, kana tafsiir buu halkan kasoo marsanayay, kana cayn kan buu ahaa, waa isla waalidkiiun. Si aanay haddaba arrintu sidaa u noqon oo aanay u dhicin, waalidka waxaan ku wargelinaynaa inay caruurta ka wacyigeliyaan waxyaabaha xun. Annaga puliiska iyo hay-adaha nabadgelyada iyo tuugii baxdowga ahaa bannaanka ha iska helaane, caruurta ayaa la iskuulka ardayda ah ha laga wacyigeliyo. Waxaanu jecelnahay haddii Allaha awood leh ogolaado arrintu noqon mayso sidii hore oo inta caruur dadka habeenkii nabadgelyada darada sameynaya inta lasoo qabqabto stationka ama jeelka la keeni maayo, dabadna halka cuntada laga keeni maayo. Waxaanu yeeli doonaa inaanu geyn doono jeelal aan ahayn jeelasha gobolka Togdheer. Cisbitaalka guud ee magaalada Burco waa cisbitaalka ugu weyn dhammaanba cisbitaalada gobolada dalka, waxaana muddooyinkii u dambeeyay laga deerinayaa xaaladiisa. Barasaabka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa faahfaahiyay xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco uu marayo waqtigani. Gudoomiye, magacaygu waa Cabdillaahi Xudeyfi, waxaan ka socdaa telefishinka Aerial. Muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda cisbitaalka Burco bulshadu aad ayay ugu deerinaysay. Maxaad ka maamulhayn ka qorshaysan cisbitaalka Burco? Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Runtii cisbitaalka Burco anigu maalin dhowto waxaan ku tegey kormeer. Kormeerka aan ku tegey muu ahayn kormeer la sii shaaciyey oo aanu sii sheegnay muu ahayn, ee wuxuu ahaa kormeer aanu ku galay warmaqabto annaga oo uga jeednay inaan ogaano xaaladda dhabta ah ee cisbitaalka. Runtii markaan ka hadlo cisbitaalka, waxaan ugu tagnay cisbitaal nadiifa oo nadaafadiisu wanaagsantay, oo dadkii shaqaala ahaa ee waard walba maaragtay ku qoraa ay shaqadoodii haystaan.
waanan runtii waan ku amaanay shaqaalaha isbitaalka iyo maamulka isbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka. Xamse Maxamed Cabdi Bare saaxiibka gobolka Togdheer waxa uu gudoomiyay fariin muhiim ah u diray guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer oo ugu baaqayna wax kasto nabadgelyada khalqal gelinaya ay meel qorooga soo wada jeestaan. Waxaan soo jeedinayaa inaan horumarka aanu ka wada shaqeyno. In waxyaabihii u baahan in iska wax u qabsan laga wada hawlgalo ay ma aanu kaga wada hawlgalo dawladda iyo shacabkeena oo gacmaha haysana intaasan soo jeedinaya in samaca gobolka Togdheer. Abdullahi Xudeyfi, Aerial TV, Burco.